intaan dhex iman qurbaha, intaanan dhex iman qurbaha timaan kulaha dhakada dharaara, haddaana jarin usii dhaadhaca garbaha, haddeerse dhammaado oo garoon dhagax baa ku hadhay. intaanan dhex iman qurbaha anigu de timo waan leeyahay, alxamdulilah waan roonahay, laakiin de waa tusaale wey maan. intaanan dhex iman qurbaha dhayahan abid maali jiray, caanaan dhami jiray, lisoo intii dhiil laygu shubo kolkan dhabanada qabsado durbaba dharag aawadee dhag baan dhihi jiray, hurdada khuuran ka dhawaajin jiray, haddeerse ma soo dhacdo soo jeed dhafar baa idilay. waxaad arkaysaa saacad way iskuraysaa mooji dabadaad moodaa in laga soo eryayo, waa bilaa camal haddana biisi tahay wey. intaanan dhex iman qurbaha dheef baan cuni jiray, la hubo inay dhadhan leedahoo shakiga xaaraan ka dheer, bisaylna u dher yahoo dhardhaar saddex gees ehiyo dab iyo dheri loo rakibay, gabadhu ku dhibtootay oo intii laga dhowray saxar weliba isu dheeli tiran, haddase dhuuniga la cuno dhabtii garan mayna rabow naga dhaaftanbiga, xaaraan baan cunaa ma dhihi karo, laakiin wuxun baan walaaqa. intaanan dhex iman qurbaha dhar baan xiran jiray asturan, dhafoorna ma xiran jirin aniga maaha, dhafoorna ma xiirin jirin, haddeerse dhaqaaqayo inaan dhumay waa hubaal, surwaalkii dhaadhacayo baryuhu wuu dhaafayo asagoo dhacay baan haddana dhagaatiga sii hayaa, dhallinta qaar baa misana dhagtiyo bishimahaba duran, sidii dhuruqdhaaruq iyo dhurwaaga loo socdaa. halkaa aan ku yar hakado dhuruqdhaaruq iyo dhurwaaga loo socdaa, waxaan isdhahaa talow, ma dhabarkiiyo jeenigiiyo raggii dhinac baa qallalay. xanuunkii qalajiyaha ee dhinaca dadka soo ridi jireed mooysaa inuu ku wada dhacay dadkii saas, waxaase kaaga daran niyo surwaalkani soo ma dhaco, meeshanna waa saaran yahay oo ma dhacayo, dabadiina waa ka hooseeya. intaanan dhex iman qurbaha dhurwaaga waa kii ragga wadigaysaan, intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa, habluhu dhaqankiiyo hiddaha dhaliil uma yeeri jirin, dadkii dhalay oo la marin haddii guur loo bandhigo dhulkaba kama qaadi jirin, oo hadduu hadal ruux ku dhaho asluub dhowrsooni iyo xishood bay dhiman jireen. xagga waa ka soo yarjeesanayaa hadda ka bankayada soo tuura. haddeerse la dhaaf warka, kuwani way soo dhigteen dhurwaaga ka daran wax cunis, jallaato la dhoobay bay gidaarka ku dhuuqayaan, dharaarana kay arkaan dhaqsay iska raacayaan, markuu dhowr cunu ka dhala ayuu ka dhaqaajiyaa, markaasay kii dhaliyo hooyada ku dhibaan daryeel. kuwaaba intay dhaxaan habeen soo dhelmanayn, halkuu gobol loogu dhaco ayaynaba dhaafahayn, ileen waa qoom dhacmaya shiishay isku dhiibayaan, waxay ka dhigteen shaqada tufaaxa dhalaaliyo dhuxulo noo saar heblay. ilaahay ballankii qiiqa waxaad moodaysaa inuu guri gubtay meelaha qaarkood. intaanan dhex iman qurbaha intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacna way yar dheertahay maasadu ah dhibto anaaba garay dareenkiinaan ka garanayaa inay ku cajisay. intaanan dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacna markuu dhool soo unkado dhibac siidaya roob durbaba uu biyo dhigee dhulkana meeshii godnayd xareeddu ka dhaansantaa rahbaa ka dhawaaqi jiray doog baa soo dhalin jiroo dhurbiya maadhoo baxdiya caleenta dhammaamaciyo ubaxa dharabaystay baa dhaayaha lagu nuursan jiray. haddeerse ma dhaadhacno dabayl dhaxan iyo hanfiyo dhulkani baraf baa qarshoo waxaa dhacahaa madaya. lix biloodna garan baa lagu baxayaa waa la wada gubanayaa, inta kale soo hadhayna qobtal aad moodayso kii awrta la saari jiray lagu soo dhaaminhayaa la hugan yahay. intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooyee wacnaa horweyn boqolaal dhan oo dhowaanahan ceel ka iman rag baa u dhardhigan jiroo dhanaha ka waraabin jiray, oo haddana dhabar laga cawdiyo dhacdiid ma aqooni jirin. haddeerse raggii dhannaa rag waa loo soo galay, haddeerse raggii dhannaa wakaa dhakhtar raadiska ah, kuwaa kula dhiikar iyo waxaa nagu dhacay macaan. qaar baan isdhahaa talow, xanuun lala dhuubtay iyo dhafoor xumi muu qabee, malaha shaki baa u dheer. bayd baa lagu wada jiraa, rag waana wada caafimaad. waa kow anoo maasa tirnayo qos. intaana dhex iman qurbaha dhulkii hooye wacnaa
intaana dhaxin qurbaha dhulkii hooye wacnaa xaggeen maray raggii bay igaga tagtay shaqada ay soo dhacshaan weliya kama hadhinay shaqada ay soo dhacshaan dhaleeca anoon ka wadi dheecaan uus xoolo iyo digaaga la dhuun jariya raggani dhagoor bay rifaanoo lagu hadhiig baa qulqulaa hadda dhaleecaanoo ka wadin hadda ma caayaya shaqada ma dhaleecanayo laakiin maba jirto dee shaqo caadiya ya lagu hadhiig baa qulqulaa oo dhagxumo waxay iga daran kuwaa dhaqa suuliyada dhulkii laga faani jiray sharaf way dhimatay rabba oo ceebta ayaa dhowr waxaan dhihi lahaa anuu dhulkii kuwa jooga ee madaxu dhoof kaga jirow intaad ku dhibtoonilay dhiga kula khayr aad calaacalo dhigan lahay hadday tala kuu dhowday dhulkaagii hooye joog halkaas kusoo gabagoobaysaa maasada olowaa yar kaley liloobay haddana waa mahadsantihiin gacan baa iyagakiin dhacday maxaad hooyo dhibtootay baa ka dambaysay waan idin xaal mariyey laakiin waxay iska ahayd waxaan arkay oo iska waaqacay iska ahayd marka haddaan runta laga maansoonin dee been baa qarsoon marka waad mahadsantihiin dhammaantiin aad baad idin salaamayaa